maanan jeclayn inaan badeel intaan qaadano cabdixakiin aan ciid ku shubno laakiin ilaahayaa sidaas na faray annagana ilaahay qadartiisa waan ku qanacsanahay waxaan nahay dad muslimiin ah waxaan uga tacsiinayaa ummadda soomaaliyeed dowladda maamulka gobolka banaadir qoyska saaxiibadii dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka saaxiibkeen ayaan dhammaantiin iskaga tacsiinaynaa ilaahay ha u naxariisto hadal badan maanta halkan kama furna qoyska waxay ii soo wakiisheen in qof alaale qofkii cabdixakiin deyn ku leh uu la soo xiriiro taliyaha saldhigga degmada daa'uud inuu la soo xiriiro sidoo kale waxaan codsanaynaa walaalyaalow cabdixakiin nin shaqo ku jiro ahaa qofka markii uu shaqo ku jiro waa dhici kartaa waa dabiici inay dad kale isgaaraan qof allaale qofkii cabdixakiin ay isgaareen waxaan codsanaynaa ka maamul gobol banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan labadaba in la iscafiyo ayaan codsanaynaa walaalyaalo aan iska cafino arrinta kale cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay arrintaas howl baa laga qabtay waa joogaa wasiir dowladda amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan dadkii cabdixakiin falkiisa ku lug lahaa waa la soo wada xiray hal nin baa naga maqan isagiina waa lagu raad joogaa meel kastoo adduunka tagana uga harmayno premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akownka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akownkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet